بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا كوين كردهب فلكسبل سدا وكو لبد يد لوغوس هاس سو دافسيه فلكسبل ما سدا ان نقدي عافيمات كيغا ما شاء الله. الله اود له باب بحيه الله اود له باب بحيه انا وحن ليه الحمد لله رب العالمين وحن ليه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ايدينكو سي ابال درنياش سومااليدا ما يقانان كوي وحكابرتي حتى thank you ما يقانان انت تقانا او اغتري اذنكو مجردان thank you با اذنك اذن الله. لكن انت ان اقولن ان وحكفا ايدي سنن عايدة علم مودي قلتك صح مودي دقوني ماذا فريني من مودي بانت رونت مودي داتك وطا داتك داتك ساء وطا ساء دوي kuwaasan waxaan la hadlayaa aniga queen kordaha ba lay dhahaa korkiinaan intaan saabuun qaatay oo shaambo qaatay oo doob shaambo qaatay oo qaatay bleach oo qaatay kiles ku xuqayay oo wax walba qaatan korkiina ku qubaystay wasakhdaydi baad daldalaysan marka wixii iga soo baxay baad daldalaysiin anigu waxaan ahay gabadhii waad ilowdaan wixii idin soo maray dhagaha idin ku ciwaydi ku cilinayay waxaan ahay gabadhii intay afka furatay aad tiraahdeen ma gurigaygay ku jirtaa nama kaloosarkaygay ka hadlaysaa ma armaajadayday ku dhex jirtaa nama jimba ana ila joogtaa markaan qalbiyadiina ka hadlay baaraha ya markaan qalbiyadaada ka hadlay ismoogey ya iyo ismoogo rag iyo dumarba markaan hadlay weliba dumarku ha u badnaadeene alla ma gurigaygay ka hadlaysaa na horta maamulintan ma jimba na horta hor maxaa dhacay waa idinkii ku waashay horta tii baan ahay aad dahaydeen laakiin dee naag baan ahayo libin baydnaan ii ogolaynin kow dhahaya qofkuna markuu waxay noqdo ama ilaahay wax kaa dhigo waa inaad adigu kow is accepti garaysaa waa inaad adigu kow is ogolaataa waa inaad adigu kow is ogaataa waa inaad adigu kow isqancisaa waa inaad adigu kow ka tagtaa meelaha dadka levelkaaga aysan joogin guys you are not my type typekayga ma tihidin imana gaari kartaan laakiin alla iga kii dhashayo I speak somali language somali baan ku hadlaa but you are not my type guys waxaa qoodataan beenta waxaa qoodataan xaasidnimada waxaa qoodataan mataqaanaay nacaybka waxaa qoodataan mataqaanaayto horumar la-aanta waxaa quudataan qofka inaad lugaha ku dhagtaan waxaasoo dhan waa cuntadiinni waxaas aan sheegayo oo dhan waa cuntadiinnii aan ka hadlaayo you understand waa fuudkiinnii marka fuudkaagii haddii aad cuni jirtay ila canjeera cunaay sama canjeeradii saliid baad ku darsan sokor baad ku darsan malab baad ku darsan shaah baad ku darsan ama waad laalaaban waad cunin shaah baad ku liqin kolley waa taqaaneen waxa aad cuntaan iyo waxaa quudataan waa taqaanaan marka taas waxaa idiin wehelisa xaasidnimada idiin wehelisa gabdho wanaagsan oo ijecel iyo dhalinyaro ijecel yaa oo igu nuursata oo ijecel oo idaawata oo igu hiilgareeya oo dhibaataysan oon cod lahayn oon codkoodii ahay oo voiceless ah oon voicekoodii ahay way jiraan laakiinse yaa qofku wax kasta oo aad kaga maarmi kartid qof waa kuu sheegay kuwa anigoo kale ah oo caqli u saaxiiba oo aniguba wixii kaltarkayga aan mataqaanaa ay ka baqaayeen aan ka baqayn oo ka hadlay oo haween ah sida louis heeg oo kale sida obra oo kale sida maya anjala oo kale sida mataqaanaa teleberry oo kale dadkaas waa idin siiyey informationkooda haddaad luuqadda ingiliishka taqaanaan inaad wax ka dhagaysataan so inta anigu idinla joogo damajka iyo wasakhda idinka idinka soo baxda dad kale baan daawadaa markaasaan iska dhaqaa soo waxaan dhagaystaa ayaguba inay soo mareen waxaasoo kale oo dad xun ay adduunka o dhan dad xun waa ku jiraa ha moodnina inay dadka xun soomaali kaliya ku jiraan no
madowgay ku jiraan cadaankay ku jiraan cid walba oo bini aadano ilaahay abuurtay way ku jiraan dad xun iyo dad fiican marka annaguna intii baynu leenahay dadkii xumaa iyo dadkii fiicnaaba waynu leenahay laakiin sidee looga baxaa aniga haddaa hadda weliga idin ag fadhiyo cimri baa igu socda waqti baa igu socda anigu waxaan qancinayaa kuwa idhegaysta waxaan qancinayaa kuwa idhegaysta waxaan qancinayaa kuwa aan codkoodii ahay waxaan qancinayaa kuwa og waxa aan sheegayo sax iyo qalad waxa ay tahay runta kuwa iga barta kuwa aan hadli karinin ee aan anigu u hadlo oo wax kastoon ku hadlo ay ku hiilgareeyaan ama ku kacaan kuwaas aanu la hadlayaa ee anigu lama hadlayo looxadda ama looxa yaa labada farood ka waashay magaca qarsanaya magaca beentaa soo qaadanaya dadka caynaya doqonka aad damiirka lahayn mataqaana ama doqontaa oon damiirka lahayn ee wax qabta qarsanaysa qofka walaalkeeda ama waalidkeeda oo waxhadlaayo oo sheegayana ma wax ka faa'iidaysanaynin xataa aniga ma wax ma ii yeelayso waxaad ii qoreysaan qofkaas waxaanahay hadlaysa oo mataqaanaa exirirka oo mataqaanaa runta sheegaysa oo mataqaa baan ahay laakiin kuwa ijecel ee idhegaysanaya ee dulman ee masaakiinta ah ayaa waxaa dhiba caydaydaa dhibta in lay caayo kuwaasay dhibtaa naa mi adigu waxaa u qabtaa aniga inay wax iga sheegaysid laakiin kuwo ku necib oo ilaahay kuu barya markaad wax iga sheegtaan baa ku jira soomaali oo dee igaranaya waxaan sheegaayo understand laakiin adigan dami bilaa damiirka ah ee doqonka ah ama xanuunsan ee dhakhtarka u tegi karinin ee mentalka qaba ee mataqaanaayeta victimka ah ee haddana baqaya ee adoo victima dadka victimanizer ku sameynaya ama adoo dulman dadka sii dulmaya kaas haddaad tahay ama taas haddaad tahay kuwo waxaa jira dulman oo raba inay dulmiga ka baxaan inay hiilgareeyaan inay horumar gaaraan inay jecel yihiin inaan cod u ahay og inaan mataqaanaayeta wax badan iga kororsadeen kuwaasaad dhaamaj garaysaa markaad aniga cayda iisoo qortaan laakiin naami markaad wanaagga iisoo qortaanna inta wanaagga soo qorto kuwaas bay waxeeyaan soomaali maanta waxaad tihiinba anigu waa aqaanaa maydad baa dhintay waxaa la dhaha wiilkan hadda dhintay farxaan farxaan allaha u naxariistee waxaa hadda ka hor dhintay hebel galaal generaalkii isaguna dhintay waxaa haddana la dilay kuwo lalahaa waa bahalkii waxaa haddana kulligood qaarna waxaa la leeyahay waa bakhti qaarna waxaa la leeyahay mataqaanaayeto bagaa loo dilay qaar waxay leeyihiin mataqaanaayeto maxaa loo dilay dad waxaa tihiin iyaga dhanba xanuunsan qofkaani mar hadduu dhintay canaan maleh mayd canaantayaal baa tihiin mayd canaantayaal baa tihiin qofku hadduu mar dhintay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun keliyu kaa rabaa laakiin mayd canaanta miiran oo cay la soo fadhiyo mayd caayaya ammaan hadday kaa ahayd hadday bahalkii kaa duco kaa tahay hadday cay kaa tahay hadday ka eed sheegata kaa tahay waa mayd midna waxba uguma qabanaysid midna ma u maqlaayo wuu ka tegey laakiin waxaa fiican qofku mar hadduu dhinto wuxuu ka tegey dadka caruurta ah oo uu ka tegey iyo waalidiinta uu ka tegey walaalaha uu ka tegey moralkoodaa la ilaaliyaayo lama aflagaadeeyo lama caayo oo mayd haddaad ba-ay tiraahdid iyo haddaad baga tiraahdidna ma soo laabanayo ilaaha idinku dhaarshiya dadka caqliga aan ka sugayno waa dadkaas maydkii dhintay qaar leeyahay baga qaar leeyahay ba-ay qaar leeyahay mataqaanaayeto waa bakhti qaar leeyahay waa qof dhintay qaar leeyahay waxa u dhintay waxaan aad daldalaysiin qofkaani markuu adduunka idiin joogay baybase idiin jawaabi jirinin oo idin ignoor garan jireen laakiin waaba iyagii oo dhintay oo akhre aaday baga iyo ba-ay midna hadduu yahay mid ummadda wax layn jiray ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay waxa uu samayn jiray xisaabtiisa buug iyo qalin buu lahaa meel bay u taallaa hadduu ahaa mid dadka u hiilin jiray oo daacad ahaa ilaahay baa yaqaana xisaabtiisii meel bay u taallaa haddii uu ahaa mid laga gardaran yahay oo gacan ka xaq daran dishay ilaaha subxaana watacaala waa og yahay waa caadil xisaabtii qofkii dilay iyo asaga ajirki meel bay u taallaa wa xisaabtan allah baa iskale wax idinku leedihiin malahan laakiin waa waaqlayaal maalinna qabiil maalinna qabiilka dhexdoodii maalinna sidaan maalinna kan maydkiibaa idinka baxsan ma anoo nool baa idinka baxsanaya ma malyuun oo nool baa idinka baxsanaysa maydkiibaa idinka baxsan waayey markaan dhinto haddaa bakhti itiraahdid haddaad tiraahdid innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun horta waxaan ahayn oo aada igu waxayn kartid ma jiraan intaas unbaa
taqaanaayo adigu ajrad ka helaysaa qofkaani markuu dhinto camalkiisi waa la xiray ilaahay baa qaatay ma jannuu geyn ma cadaab buu geyn ma qabrigiisuu rawdo rawdada jannada ka mida oga dhigin ma wanaag buu geystay ma xumaan buu ku jiray allah baa kaa og qofna wax kama ogid laakiini marka aad maanta aragtid qof walaalkaa ah oo dhintay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun haddaad muslimnimaba ku ogeyd ku dheh sow intaas keliya wax kaaga baahanba ama aad kaba aamusi kartid allaha u naxariista xataa aad dhihi kartid ilaahay subxaanahu watacaala adiga ajar buu kelmadaas kaa siinaya sow adigu ma ogid qeybka kama warqabtid laakiin maantao dhan maydkii bay caayayaan maydkii bay ammaanayaan maydkii wax ka sheegayaan maydkii bay meelaha soo saarsaaranayaan maydkii bay lacag ku raadinayaan fiyu ku raadinayaan isa meegsant sow anoo maamuliyuunoo soo taaganoo af intaas la eg lahoo iska kin celin jiray maantana inta idin barta ileh don't touch kule ya maxaad iga qaadi kartaa anigu waxa weeyaan baraha bulshada waan ka baxayaa baraha bulshada waxaan la soo galay cudur cudurku wuxuu ahaa caruurta dayacan wuxuu ahaa caruurtan balwadu dishay wuxuu ahaa dhibaatada anoo bus driver aan markaan dariiqyada maraya arki jiray dadka homeleska la dhaho oo ameerika ku nool aan ogaan jiray in kuweenuna sidaasoo kale ay dariiqyada u seexan doonaan ayagoo baakadyo wata waana lahayn waxaasaa waxaan rabay inaan ta iska kaashanno ay calool wax ku qaadooy naagaha caloosha wax ku qaadee naaska wax lugsiiya aan waxaan rabay intaan gaadari noqonno inaan isku duubnaano qurba joog haddaynu nahay iyo qorax joogna haddaynu nahay inaynu iscaawino oo caruurtan shalay la inooga tegay qaarkood qaarkoodna aabayaashood kula korsadeen qaarkood si yaro oo fudud kula korsadeen qaar si wanaagsan u korsadeen ninka ilmaha hooye iyo aabe labada gacmood haysta haystaahi hadduu dayacmo xataa dayac kuma dhicinine waxa weeyaan meel unbay xataa ula cararaan ee waxaa ka maqan ayaga ruuxooda waxyaalo badan oo tala abaa ka maqnay riisanka anigu usoo baxay kow ilmuhu ahaa kuwayga iyo kuwiina bay ahayd dal iyo dibad kaad joogtaanba galaadi baan waxaan kusoo arkay daraagay cabaan kliinkay cunaan ciyaalka galaadi balwada yeeshay meel walbaba cunug balaag shiba reer buu joogaa galaadi ciyaalka joogay waa isduraan iyo wax dheeriyo waan kusoo arka waxay cunaan kriimkay cunaan mataqaanaayeeto xanuunka baabi'iya bay cunaan oo overdhows ku noqdaan wax u dhintay ma arag laakiin iyagoo khamradana way cabbaan wixii kaloo u dheer ma aqaan laakiin cunuga galaadi inta ameerika laga qaado galaadi loo kaxaynayo ee balwadda lahaa bartigu balwadda ka isticmaala waa soo arkay caruur laga qaaday maraykanka ee galaadi joogo ee balwaddii isticmaala oo isdura waa arka kuwa kriin cuno waa arka kuwa khamre caba waa arka wax kasta way joogeen galaadi marka cunuga maraykan jooga oo opportunity lanka jooga ama yurub jooga ama australia jooga oo opportunity lanka jooga idinkaa hurdo caruurtiini dayacay naagtii wiilkeedu dhintay ilaa inta anigu soo baxay wiilkeedii dhintay adaa wiilkaaga dayacay adaana gabadhaada dayacay sababta aad u dayacdana waxa weeye maalintan kuu soo baxay waxaan ku iri kaalay gaadari noqonnee kaalay israacne si aynu isugu tashanno dowladda ula hoos tagno caruurtan waxbaan ka bedeli karnay waxay rabaanba loo qabto kii aan ka adkaan weynana community isku xiran baan nahay oo amarkeennaa soconayay soo waa diideen markaan arkay inaad caruurtaydii keliya toosha ku daarateen kuwiiniyo kuwayga ka darana aad qarsateenna anigu maxaan sameeyey intaan caruurtaydii iska daayey baa naftayda usoo jeesta oo badeel u qaata markaasaad badeelkii naftaydana la yaabteen badeelkaygu ma ahan caruurtiinii mana ahan caruurtaydii waa naftaydii naftaydii baad igu qabsateen sidaa ila ogeydeen waxa igu dhacay maadinkaa ila ogaa waxii igu dhacay kuwaas waxaan ahay shanta sano iyo barka lixda sano almost dhowdhow aan la soo joogaa tihiin waxaad iga barataan iska daayiya tuuganimadiinii adduunkii gobolkii dhammaayo ina soo dhoweeyey habaarkii aan habaaray xataa gaaladii masaakiinta innocentigaa waa ku dhaca madax iyo calool habeen dhaweytuu soo duubayay moolasha waaweyn oo maraykanka oo eberka ah oo faaruq ah moolashii magaalada ugu waaweynaayo dhoontoonka ku yaallay yaa uu ku dhex wareegaya cuqubadu asagoo usoo jiiday magaalada madax iyo calool asagaa magaalada cuqubadaa usoo jiiday soo qof maskiinad ah oo victim ah baad kameyn iyo maalinka laalaadi marka tukaamadan la xiray
maxaa sababay habaarkii maamo milyuun allow tan ka fuulay fiiha aan idhi baa u soo jiiday dadkaas xataa aanay af aqoonin ee soo dhaweeyey because anigu habaarka qof walba waxbaa gurigaaga qof jooga hadduu uma soo dhigo la habaar guriga dhan waa gubanaya so qofkaasaa u soo jiiday ninkii u soo jiiday baa wuxuu ku eedaynayaa soomaali baa lacag xaday soomaalida lacagta xaday iyo suuqyada cillada ahi iskuma xirna suuqyadan buuxay ee maanta cidlada ahay caruurahooda dad lacag haystoo ku filan bay ahaayeen dadka lacagta dhacayna waa dadkii caruuraha yaryarkaayo masaakiinta ah communitygii soomaalida ahaayoo lay irsaaqada loogu dhiibay weeyaan laakiin magaalada aad dadka u duubaysid ninkii cuqubada usoo jiiday ee adigana lagugu shaqaysanayay madax iyo caloolow adigu ahaa samaada garanin maantana adigiibaa soo duubaya dadka masaakiinta halkaas deganaa dukaamada ku haystay tagsiga laga gooyaana haysmo iyo social security lagugu siin jiray iyo kan annagana laga jaro so qofkii xataa dulmi ka shaqeeyey diric buu iska dhigaya sida madax iyo caloolo kale annaga fariisa meel adiga iyo kuwa kula socdaba so waxaa idiin sheegayaa qofka bini aadanka hadduu allihiisa abuurtay ka baqo aadana wuxuu yidhaahda ma kala jecla naago waxaa jira af dheer dheer oo aniga shalay idulmi jiray maanta waxba kaama sheegayo because waxa aan kaa sheegayo wax ilaahay subxaana wa tacaala kaa ogyahay maanta intaan dhulka kuu seexday oo kuu dhul jiifteeyey baan warkaagii oo dhan adoo sheeg doqon inay yihiin haddana kaaga daranay dadkii intaan ogaa aniga ay cunahayay baa maanta aniga saaxiib iskala kay dhigaya oo xoolo ii soo diraya yitinkasa inaan xoolahaaga u baahanahay markaan kaa qaadanayana inaad doqontaan ku ogaa so doqon baa tahay so anigu qofaan xabaalay oo noloshiisii xabaalay oo ilmihiisii wax ka dilay oo gaarigiisii wax ka gubay oo magaaladu deganaa ka cayriyey oo habeen iyo maalin caayaayey oo habeen iyo maalin cadowgeyga cadowgiisa la socday oo habeen iyo maalin icunaayey oo wax walba igu samaynayey oo maxkamadaha ila istaagsanaa reason maantayto aan qalbigayga kuugu fura ma taagna laakiin adigu doqon inaad tahay qalbigaagii baad ii furto hadday gurigaagii tahay hadday caruurtaadi tahay hadday ninkaagi tahay baad ii furta kuwa kale markaad maanta wax ka sheegtidna waa ogahay sidaad aniga shalay iiga laalaaday inaad maantana kuwan uga laalaado adigoo taagow dad dhintay la socda magacaaga haddaan hadda sheegana waxay ii samaynaysa ma jirto laakiin intaanan magacaaga sheeginin isa sax adugu oo waxa xun ka har oo haddaad shalay ku jirtay ka toobadkeen waad ku jirtay waa ogahay inaad ku jirtay ka toobadkeen oo waxaad ku hadlaysid waxaad alla uga baqaysid ha noqoto oo waxaa shala soo samaystay ilaahay toobadkeen ka wanaag ka weydso anigu wax alaaliya waxaan sameeyey ummadda o dhan ba og laakiin adigu waxa aad samaysid waxna ummaddaa ku og waxna waa qarsanaysaa so aniga naag shalay i caayeysay naag shalay maxkamad ila fuushay naag shalay madax iyo caloo la socotay naag shalay magacyo aan u bixiyey aniga saaxiib ha ila noqonina xoolaad tihiin xoolaad la ordaysantay xoolaha waa idinka qaadanayaa kan kaa qaato baan subaxa dambena runta kuu sheegayaa so waxay kuu sheegayaa ha ila noqonina saaxiib kuma noqon karo saaxiib ha ilahe ha ila noqonina saaxiib saaxiib kuma noqon karo waxaa tahay naagtii dhowr naagihii dhowr iyo tobanka kun oo doolar looyarka aan dartood u siiyey inaan iska kinceliyo marka you think so maanta inaan saaxiib ii noqon kartid habar yar markaad eeddo marka walaalo markaad mataqaanaayto xanaaqu kaasoo bo-o no xanaaq ma ihayo laakiin adaa ciilan adaa cimrigaaga iyo dhibaatadaad iga gelaysay gurigaagay ku dhex jirtaa gabadhaadu maxay samaysaa afkaagaad iiga sheegtay maanaa ku ogaan waxaad iiga sheegtay raggaagii waxay kugu sameeyeen adaa ii sheegay maanaa ku weydiiyey so xanjireeridaa la-dahay waa waxaad ula socotid qof ummadda dhibaaya waxaad ula socotid wa inaad xanjireerida la-dahay laakiin queen kor dahab intaan isdhaqay korkiina isku dhaqay biyahayga idinku shubay oo saqdayda idinku shubay oo saabuuntayda idinku shubay oo shaambadayda idinku shubay oo dooba shaambadayda idinku shubay oo liif idiin qaatay oo saqdayda korkiina ku horeeyey baad cabaysaan saqdayda cabaysaan xataa kuma mayranaysaan waa cabaysaan dadkaasaa tihiin dad iyo dunyaba ka dhintay haddana dadka kale ku mashquulsan soo fariidnimadaydan waxaan kuu sameeyey waxaan naftayda aan kaaga qaadan mooyaan nafo kale xataa wax kaaga qaado u baahan in wax la siiyo kaaga qaaday baanaa laakiin magacaaga ma sheegayo laakiin waxa aad ku jirtid ilaahay dartiis oga bax aniga dartii ha oga bixine ka bax waxaad ku jirtaan ka baxa
waxaad walaaqaysaan meeqaad hadda war ii soo sheegta haddaan maanta sheego reero degan baa kula tegaya sow qofkaad aaminaysid waa qofkaas shalayta maxkamadaha la fuushanayd waa qofkaas shalay caayisay waa qofkaas shalay madax iyo calool usoo raacday waa qofkaas shalay dulmaysay baad maantayto aniga ii soo dhowaanaysaa adigoo u daraynaya haddaan ku galo gurigaagu inuu dubaayo magacaaga ma sheegaayo laakiin be careful iska ilaali waxyaalaha qaladka ah caruurtaada uma fiicna naftaada uma fiicna ninkaaga uma fiicna gurigaaga uma fiicna caafimaadkaaga uma fiicna meeqo cuduraad qabtaad ii sheegtay intaan kula socday see ii aamintaan ka yaabanahay saa ii aamintay madaxii calool baa ku dhaama saa waa i diiday inuu ilaah luu diiday saa uu ogayay wuxuu igu sameeyey ka caqli badan yahay waa gentleman laakiin waa gentleman hunguri badanoo lacag inta qaata dadka u faana marka lacagtii baa u shaqayn weyday xaggay laakiin isaga waa rabay inaa isagana sidaan kuu dhexgalay inaa isagana u dhexgalo because anigu hadda waaba ka baxayaa baraha bulshada minaad ku farxaysid iyo minaad ka naxaysid iyo minaad jeceshahay inaan ka baxa iyo minaad adigu kursigayga fariisanaysid iyo minaad youtubekayga beesid iyo aan ka heli jiray helaysid iyo minaad magacayga qaadan kartid iyo minaad maamuliyo noqon kartid iyo kulligood baraha bulshada anaa shalana joyce garaystay inaan soo galo maantana ana iga timid walaalahay baan ku bartay awlaadaydii baan ku bartay ilmo adeeraday baan ku bartay eedooyinkay baan ku bartay adeeraday waaba dhinteen soo qabiilkaygaan ku bartay soomaali baan ku bartay dumar baan ku bartay dariskaygii baan ku bartay saaxiibadeedi horaan ku bartay alxamdulilah maanta well done ha waa dhameeyey maanta yaan baranayaa marka anigaa isbartay cudurkii baa iga ba-ay waxaan qabaan ka baxay meeshii iga soo gaaraan tegay guryaan kasoo dhistay naftayda iyo sadaqaba ah yaa wixii maalin qorisaa iigu riday yaa waa iska soo celiyey wiilkii maalin i caayay anoo gabar yara yaa waa iska soo celiyey sida ina cabdidhigan oo kale ina cabdidhigan ay caayi jiray intaasaa inta aan dhufo kaga tufay oo aan dhagax u qaatay bu carara adeerey markaa yara adeerey ima oran jirinin anigu waa soo hiilgareeyey galaadii 11 bilood baan say tahay jeelka la iigu soo riday oo dariiqa markaan soo galaayay iyo markaan kasii baxaya baa kaxbad la iga saari jiray igu dhufo aan lahaa waa kasoo oo jeelka intaan galay jaad ma ii keenaysaan aan iri oo jaad la ii keeno jeelka ku cuno oo gurigii aabahay deganaan jiray lagu dhintay hortiisa intaa qaad ku fariistay ilaa geeriba mataqaana geeridu qof ku dhibi jiray kaa kaxaysaay aabahay mii ogolaan lahay inaan hortiisa qaad ku cuno no naagaa joogay ii goglaan ku irinaya la ii goglay baan jaad ku cuno waan barjaynaya waan kusoo xiirtay galaadii waan isu soo qaawiyey galaadii inaan ameerika keliya wax ku samayn karina geesiyad aanaan ahay maantana waay dhacdaa ka nooli wixii dhacay marka maama milyuun baraha bulshada dan anigu aan leeyahay baan usoo galay intaan dantaydii waxaysanayana guri kasta waa gala maanta waxaan ahay half experience baan leeyahay maanta waxaan leeyahay well done waa dhameeyey well done baan ku iri well done baan taagnahay marka maxaa idinka hor fadhiyaa maxaa idinkala joogaa maanta waxaan u taagnahay my own life awal waxaan lahaa waxaad qabtid ummadda bar gurigii laygu kufsadaan kusoo baray geedkii laygu kufsaday meeshu ku ooli jiray oo laga gooyaan ku geeyey gurigii macalin cagoolaan kusoo baray baadiyihii ma aqaano geedkii abtiga igu fuulay ma garan karo sow galaadi baan kasoo batariyey anoo caruura iigu dambaysay anoo cimriyan intaan tagaan say doonta reer galaadi oo banaanka iska soo mariyey mid hadeer yimid oo askari xun oo la keenay iyo mid joogi jiray iyo mid gadaal kasoo degay iyo mid yar iyo mid weynba baalahan kasoo rifay galaadi iyagoo banoon ciyaalkood ciyaaraya intaanoo kamera wata dhexgalay baa anigii kuleetii kusoo dhagaayey sow waxaan kuu sheegayaa waxaan idiin sheegayaa anigu waa isdhameeyey ciilkaygii waa kasoo dhergi maanta waxaa dhibaato haystaa qofka ciilkiisa ku jiro iyo naagaha ayagoo nool oo naaina keena aan lahaa diiday ilmahooda in ay maaragtay aan isla kaashanno aniga kuwaygu hadday toodu timaado xataa oo ay balwad ku dhintaan anigu waa u dadaalay waa u qayliyey garab baan waayey geesi garab waayey baan ahaa geesi garab waayey baan ahaa naftayda ma ahan xagga caruurta sow kuwa intaan qaylinaayo wiilashoodu godka galeen iyo gabdhahooduba kuwa daraag u dhintay mataqaanaayto overdose iyo kuwa xabad ku dhintayba kuwaasaa ayaan dara qabasaa kuwiinka daabbaa inta idiin soo baxday oo haddaynu israaciil ahayn wax walba qabsan lahayn baad iga diideen warkaygii laakiin maxaan kuu qaban karaa anigu waxba kuuma qaban karo anna wax ma qabsan karo marka aan isla basno aniguse naftaydii waxay qabtay caruurtaydana saan u caayahay kii caqli laadantiisu qabsanaya
urwaano ku in kardaaba oo social media suun ka baxaya ee kuwa imis gareynayo ya fiidiyowidayda hore iska yeelay iska daadaawo way idin jecelahay inta i jecel inta in nicibna de aqligaaga ku noqo oo waxaad igu nabcaatay soo raadso assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.